كحنا وبدا عصت 24 تي في بسم الله الرحمن الرحيم مركو جو الرئيس هو عند ما مدة مسلمين تا يومدة الصومالية ميل والبيجوجان وهم بلينا يا عرشدة في شهر رمضان لفلا يو إن شاء الله إني بريتو يكون نقطه رنتي وبشي رحمة وبشي مغفرة وبشي إلهي وضدك عندما بيدي سلاف جري وفرصد قفك استوى مسلم صامرت إنه كفاء استوباهن نحن رجينا يا دمان أمد مسلمين تا غارحان أمد الصوماليين ميل البيجوغان إنه إلهي سبحانه وتعالى ووافجيه رحمة بشان رمضان الله دهي أجر يا حسناتنا وكسيه بشاس رمضان وبشي ضدك مسلمين تميلوا البيجوغان إسعفين جرين إسودعين جرين رحمة إيواناك إسود الدهر مجرين عن الله سبحانه وتعالى كبر يينا فضلك بشان رمضان إنه أمد الصومالي وقد القادة حنون كان iyaga iyo dadka muslimiinta iyo dhamaan caalamkaba runtii khatarta ku noqday ee dad badal iyo nafa badan galaaftay walwal iyo walbahaar badan ku riday mujtamaacadkii adduunka noloshii xiriiri geliyay waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryaynaa inuu naga dulqaado gaar ahaan dadka soomaaliyeed inuu ilaahay hareer mariyo oo duruuf gaar ah ku jira tabartoodu aad u yartahay waxyaabaha uu u baahan yahay oo ah adeega caafimaad ay dadkeenu awood u lahayn ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan nagu aafeyn oo una hareer mariyo runtii munaasabadan bisha ramadaan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka soomaaliyeed meel walba joogaan inay iscafiyaan inay waxyaabaha noloshooda iyo horumarkooda caqabada ku ah ay ka gudbaan inay masaalixdooda ka wada shaqeeyaan inay baryada alle ay dhabka noqoto inay si daacada ay ugu gutaan waajibaadka ummadooda ay u hayaan runtii dadka soomaaliyeed muddo dheer ayuu dhibaatooyin kala duwan kuwo dunida ula siman yahay kuwo gaar u ahba ku jiray waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis inay noqoto meelihii ay ku soo dhammaan lahayd oo ay ummadda soomaaliyeed uga gudbi lahayd caqabadaha faraha badan ee jira waxaan u dardaarmayaa dadka soomaaliyeed inay bisha isu naxariistaan in masaakiinta la afuriyo in danyarta laga warqabo in dadka loo raxmado in badeecadaha duruufaha jira awgood aan looga faa'iidaysano ummadda aan lagu qaaliyeyn waxaan u rajaynayaa dadka muxsiniintana inay runtii gacan ka geystaan sidii dadka duruufaysan loo kaalmayn lahaa waxaan sidoo kaleeto dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ah uga faa'iideysanayaa fursadan inaan iyagana hambalyo guud aan oo Soomaalida la qabaan oo mid gaar u ah aan u diro maadaama ay yihiin dadkii ummadan mas-uulka ka ahaa hormuudka u ahaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inay u fududeeyo xilalkooda iyo hawlaha ay ummadoodu hayaan waxaan kaloo kula dardaarmayaa bishan oo ah bilaha dadka nabadiidka ah oo jecel inay dhiigga muslimiinta daadiyaan ay uga faa'iidaystaan mashquulka cibaadada ay ku yihiin dadka soomaaliyeed inay la beegtaan qaraxyo iyo falal argagixiso ah oo lid ku ah noloshooda dadka muslimiinta ah waxaa uga fulan dadkan waxa ay yihiin sida ay ugu beegaan dilalka ugu badan inay bisha rabadaan ku beegaan intaasaa waxay uga fulan tahay dadkan inaysan ahayn dad muslim ah dad arxan leh dad diin iyo ka tarjumaya dadnimo iyo bini aadamnimoba waxaan rajaynayaa dadka dhalinyarada ay khaldeen iyo dadka weli maciinka bidaya inay ilaahood uga baqaan alla cabsiga dhabta ah waxa weeye in dadkaas dadka laga qabto dadka in laga qabto oo runtii meel looga soo wada jeesto weliba shacabka waxaan kula dardaarmayaa in ay ilaahay hortiis ay nimankaas waxa ay ummadda ku hayaan ay uga qabtaan
oo aysan ku beer laxawsan in ay iyagu yihiin kuwii saxdahaa oo ilaahay ugu dhowaanayay inay maalinta bisha ramadaan ay dadka baabi'iyaan. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan halka hambalyo uga diro madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo ururkii ay kooxdii la tartamaysay oo isbedel doonka ahaa, Seraar iyo Xidig iyo Sheekh Daahir, oo runtii khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii bishii 8-aad ka dhacday sanadkii hore Jubbaland, khilaafkii ka dhashay oo muddo soo jiitamayay maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Nairobi, ka heshiiyey isaga afgartay isla goostay in ay si midaysan ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaalida ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inuu khilaafkaasu noqdo khilaafyadii ugu dambeeyey ee dadka Soomaaliyeed kala dhex jiray, khaasatan maamulada ka dhex jiray, maadaama kii ka horreeyey galmudug uu dhammaaday, kii Jubbaland uu dhammaaday. Waxaa halkaa ka muuqata fursad qaali u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay fursadaas inay ka faa'iidaystaan oo ay ka gudbaan marxalada adag oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, fadliga bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan, ummaddu ay is-cafiso, danahooda ay qabsato, khilaafaadka ay ka gudubto, dalka si midaysan loo wada dhiso, danihiisana looga shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka siyaasadda inta badan ka shaqeeya, in ay u soo dhowaadaan xaqiiqada oo maanta Soomaaliya uma baahna siyaasad ku salaysan propaganda iyo wax iska sheeg, maxaa yeelay dad wax loo sheego oo la jiheeyo dadkii Soomaaliya maanta ma jiraan oo dadkii colaad iyo gaajo iyo fakhri iyo cudurro soo siyaaday baaba waqtigii ka dhubiyey oo runtii dadka badankoodu maskaxdoodii ma joogto. Marka waxaan u baahannahay in sidaa si ka duwan in loo eego oo ay ku jirto naxariis iyo isku dhibrin iyo isu tanaasul iyo in meel looga soo wada jeesto cadowga dhabta ay dadkan leeyihiin oo ah kuwa diidan dowladnimada iyo nabadda iyo degganaanshaha. Fursadan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in khilaafaadka u dhexeeya ay meel iska dhigaan oo ay danaha dhabta ah ee dalkan uu leeyahay u soo jeestaan oo midnimadii dalka iyo wadajirkiisii laga shaqeeyo iyadoo lagu dabaalayo wadahadal iyo isqancin. Waxaan u rajaynayaa in ay bisha Ramadaan ugu soo gabagabowdo si nabad ah oo runtii Ilaahayna uu dambidhaaf u siiyo, raxmadeeda ay u helaan, ummadda meel kasta ay joogtana barwaaqo iyo degganaan iyo caafimaad baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.